wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa lagu sheegay in siyaasiga Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya xafiis madaxweyne loo fidiyay waxana wareegtada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday lagu yiri markan arkay dastuurka Soomaaliland qodobka 9aad xubintiisa 5aad markan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 144aad markan arkay qoraalka talabixinta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka markan arkay qoraalka wasaaradda arimaha markan tixgeliyay gudiga saamaxada ee ku taariikhaysan 22ka bisha 10aad 2020 iyo arjiga odayaasha dhaqanka ee ku taariikhaysan 22ka bisha 10aad 2020 markan la tashaday hay'adaha ay khusayso waxaan go'aamiyay in aan saamaxad u fidiyo محمد عمر عرت قالب ما دام او كان نقضي فكر كيسي هوري ايا لغو يري وريك تدا كصوب بحضي حفيز كمدحوينا سومالان وحنا وريك تدا نيكو صحيحنا مدحوينا سومالان مدان موسى بيحي عبدي سيكاستباها تيارين تانا يا كدن بي سكا دي مركي وبوغ بدن ابو ري اماتين كسياسي جن مقالة دهر جيسا يدونا ارين تاني موچنه سوين سياسي جا كايمان يا سومالي يا او صوت دل بنتونو عفيز نوعان اه ويا سلام عبد الله يا سرشكا تلفيشي كصاب هر جيسا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا هذا با سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو تايو واتيلسوم